muuqaalkan qaabka aan rabay inaan u bilaabo xoogaa waa kuwareer. Waxaan rabay inaan iska soo fadhiisto oo aan dhaho intro, laakiin introgii waxaa waaye kii hore oo qadiimka ahaa. Ow dheer, weli introgii qadiimka ahaa ma haysaa? Ha, introgii qadiimka ahaa ayaa haya. Haddaa qurbi joogtid oo weliba aa keligaa tahay, uma baahna inaa kaaga sheekeeyo dhibaatooyinka fara badan ee leedahay. Inkastoo aniga ahaan aa la qabsaday oo aana isbaray hurdada markaa kasoo kaco joodariga aa kasoo kacay inaa guulo, haddaana tahay qof kusoo akoray familkiisa, waad dareemi kartaa markaa kasoo tegtid cidlada aa soo gelaysid say noqon karto. Waxaasoo sawir aa u jeedid weli xataa booskooda kuma buuxin karo. I have a reminder for Hamada. Hey Google, what's my reminder? You have one reminder. Every day at 6 p.m., take out the trash. Thank you. You're welcome. Way Aibish. Way Aibish. Koronahana Finland si zaid ugu faafay, taasna waxay keentay dowladda inay go'aan gaarto. Waxaana la dhahay saddexda wiig oo soo socoto lockdown aad tihiin meeluma socotiin. Lockdownka wuxuu noo bilowday isniinta, muuqaalka waqtigan aa fiirsanaysid axad waaye. Intaasoo dhan inaad dukaanka wax kasoo gata ma ahe, xaafadda iskaga jiray meel ma aadin. Taasna waxay keentay stress iyo walwal kii ugu weynaa. Haddaad tahay qof la qabsada socialnimo iyo inuu dadka dhex galgalo, haddii lagu dhaho lockdown gurigaaga kasoo bixin, ciqaabtii ugu xumeedaa lagu saaray. Laakiin alxamdulilah igamaysa dirin. Waxaa bartay qaab cusub oo cuntada loo kariyo oo aan caadi ahayn. Qaab waxaa waaye qiyaarta singalka u fiican oona u fudud, lacag badan xataa kaagama baxayso, waa iska raqiis, aad iyo aad ayna u fudud tahay. Yaanyaa keenaysaa, waa shiilaysaa, rootina waa kasoo daadinaysaa, ukuna haddana ku jaraysaa, rootiyaa keeni waa kala jaray, asaga dhan waa adi. Muuqaalka iska sii fiirso, sii dhammaystiro, isku kaya soo celi. Waa ku sugaya meel uma socdaani. Sheekha kusii baashaalaya, ku sugaya.
asbaabta ama malabka ugu daray laakiin ama wiliga been ku sheeg ama been ama been ama been wiliga ku sheeg waa may soo ma igu qab iguna baro soona dhidhimi soona baroobay ballan waay wallahi kuma qasaari sidaan ku yiri ku dhidhimi malabka malabkaas ku dhidhimi ballan waay ina wax aan caadi ahayn aad dhidhimisid ana ku ballan qaadaya taas soo dhidhimi baahiyara ku qabta ma waa dareemi karaa waa gacan maahay ana og ina gacan maah taawdeeg sharafta la challenge sameeyno qaabkaas oo kale u sameey oo hadhow tiina dhidhimi raayigaagana hoos igu soo qor hadda instagramka ama snapchatka ama meel kasta aad soo dhigtid igu soo taagaray waa si share gareynaya waa isku dhamaatay heshiis waa gal mid joogtid laak yani iska gal adiga oo maare waa kadar wallahi waa kadar ugu dambeyntii daawadeeg sharafta meeshaana ku soo gabagabeynaya muqaalkan muqaalkiisa xiga waxa ku rajaynaya khair badan iyo horumar waan salaam aleikum. Buug isbuuc caawe ow dheer waa iska baxaysaa buug isbuuc adigoona soo gudbinen maxaawa heshiiskiina ku dheeshid miya ow dheer maxaa heshiiska ugu dheele daawadeega sharafta le oo suurab iga yeesho oo igu dhibca badsado adiga buug isbuuca oon isbuucaan oo dhan akhrinaya waxaa waaye assault at maqdisho wuxuu ka hadlayaa dayaarad ee leeyihiin jarmal oo lasoo afduubtay 1977 waxayna kusoo degtay soomaaliya militariga soo badbaadiyey ma taqaana waa militarigii soomaaliya sheekadaas ma hor uma qasha waa maya of course buuggan waxaa qoray jarmal inkastoo dhowr luqadood loo turjumay laakiin waxay ka hadlayaan in uu militariga jarmalka uu dayaaradda soo badbaadiyey laakiin runta annaka og militariga soomaaliya waa qofkii soo badbaadiyey daawadeega sharafta la hadday taa markii kuugu horreysay oo storigan ha maqashay tiktokgaagi ayaa ku noqonaysaa dabaca sar imeelahaasa aadaysaa waa nagu kala wadaysaa may no wiiga soo socda muuqaal ma jiratan haddaa garan weysa daawadeega sharafta le se ma maqlin 1977 in oo dayaarad lasoo afduubtay oo soomaaliya ay badbaadisay ma ogid yaa armaada soomaali ahayn soomaali hooyo hadday joogta weydii aabba hadduu joogo weydii qof waalida ku ag fadhiyo weydii hadduu asaga garan waayna dharbaax waa kululaada daawadeega sharafta loo xaasnuma badni raalli ahow apologize deg deg aa bixinaya oo heshiinayna I'm sorry iga raalli noqo waad ganaaxan tahay muuqaalkan like masaari kartid 77-kii haddaan aqoonin waan ugu kala wadaysaa please muuqaalkayga like iga waxba iga saarin ma fiirsanino haddirta ii suceli fiirsa sidaa fiirsata haddirta raba ii suceli no